taas waxaan af saaxil u sheegay nimanka madaxda ah DC-ga Diyoga iyo nimanka security chief-ada in ay aan ku faraxsanahay maanta aniga hadaan Yusuf Umar Cabdi MCA galmagaal aanahay inaan meesha marti ku aheen dheertu bilaawgeedii markii la bilaabay waan joogay inta badan dad badan oo ama dheertu ku habtay sidaan dheertu u sheegtay baan ooga dhawaan dheertu maxay halkan in badan baan shaqo ka qabtaane wiilkan abokis baan axmedin abokis baan aniga marka aniga meesha marti ku mihi ani qoyska ayaan ka mid ahay aniga nin qoyska ayaan ka mid ahay waxaan aad ugu mahadcelinahay dheertu shaqada ay wiilka aabihiis ku barteen shaqo wanaagii iyo ammaanadii iyo islaaxii iyo hufnaantii iyo magacuu lahaa inay wiilkii isku wareejiyaan waa sharaf aan yar intaas waxaan ogahay abtigay jeelo dalla markii shaqada la siiyey xafiiskii DC-ga Moki baa warqad u dhibay appointment letter-kiisii meeshaasayna ku dhammaatay laakiin markuu dheertu imaaday magacii u dhaafay wuxuu ilaahay qadaray maanta inuu wiilkiisa haddana chief uu noqdo waxaan aaminsanahay intaa in ka badan inuu wiilka haddana uu qaban doono magacaas magac ka weyn uu qaban doono ani aad waxaan ogahay abtigay jeelo dalaal chiefada dheertu in oday u yahay taani waad ogahay horena waad ogaa abti waad naasan tahay anigana meeshan waxaan u imaaday inaan reer ka mid aanahay aniga halkaas markaan ka imaaday dhammaan dadkaas waxaa la yidhi soomaalida waxay tirin ama boori baa laga dhalaa aniga laba meel baan ka dhashay dowladna hadda waa ku jirnaa oo baarlamaankan ilaahay uu ii qadaray in aan dowlad aan ka mid ahaado ragga baarlamaanka joogo xilli siyaasad baana lagu jiraa dardaarankee inaan bixina waa muhiim reerka markuu aabaha ka safray markuu safar aabaha u aado oo magaalada u aado caleen buu soo gadi sokortuu soo gadi ilmahu ninac u soo gadi maamadu hawo u soo gadi markay saayay garbasaarki iyo guuii wiilka ahaa ama guntida iyo xarijinta u soo gadi ninka la dhashay ama reerka marka ama ka maqnaa ama looda jil ku jira ama safar ku jira asan wuxuu sameeyay cidmi ilaa way u soo qaayay alaabti ilmihii buu u soo qaadi ninacii amartii u soo gadi ganba u soo gadi markii dambe waxaa la yaabaa ninkii inay gaari ku imaato ninkii u dhinto ninkii markuu geeriyoodo raggii way soo qooqahayn nin kasta wuxuu dhihi ilma adaartii nin kasta ah ilmaha adeerku ah wuxuu dhihi macnigaa dumaali ciddan nin kasta wax buu sheegan dad badana waxaa jira markay cidda joogaan iska xil dhibaan iska oo aanba waxwarba ka hayni ninna markuu tago ilmihii buu soo xusuusanaya markuu cidda imaado maamadii gambadii hataa yarad ugu saxsan waxay dhihi ninkii nooloshii ugu dumaali unbaa markuu ninkay dhintay dumaali reegaaris maanta waxaan ogsoonaa meesha dhistaagta oo magaci nadiif waa laka laga sheegaa woodka ani aan ka imaaday woodka ani aan ka imaaday 35 qandaraas buu nadiif ka bixiyey ka badan 35 qandaraas ee ka badan ayuu nadiif ka bixiyey qandaraaskaasna nin aan ka ahayn reegal magaala ee boolgol oo qaatana ma jiro nadiif reegal magaala ee boolgol way ku waxaa lagu sheegay gaars 4 garjah lagaaga sheegay booda ee banana lagaaga sheegay wixii aad sameysta ayaa ku horeeya ku yaala waxaan markuu aaminsanahay aan leeyahay insha allahu tacaala nasiibkaada ma xumaan doono kuwaanjada soo gal diyaar baa lagu insha allahu tacaala waxaan kaloo aydan aan raacin hadda meesha markaan ku jiro dad baa madax noo ah ninka markuu taagan yahay uus ammaani ani sidan baan ahay ani dhiyo baan soo maray ani DC baan soo maray ani BS baan soo maray ani xafiiskaadaan ka shaqeeyey ani si experience-kaas baan leeyahy baana lagu dhahaa waxaan rabaa meeshan dardaar inaan ka bixiyo dhiyo iyo DC wayna sirtay nin dhiyo iyo DC soo mara nin dhi doona ani dowladdaan u shaqeeyey dhiyo baan soo ahaa oo la yaaba xafiiskiisa inaad soo mara ay kaaga sokeyso 10 qof inaad u soo marto hadda ka dambe rari gaarsoo yaana la degin mar baana la degay mar labaad yaana la degin xadiiska wuxuu ahaa ninka muuminka god laba jeer lagama qaniino experience baana loo sheegtay aqoon baana loo sheegtay haddana waxaa la yaabaa nin inuu socdo weli aanay dhiyo waan ahaa meel baan soo maray waxaan rabaa ray gaarisow intaasaa dardaar leegaha hawshaasina dhogaataan soo dhowaada waadna mahadsantihiin.